بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. هلكن ان شاء الله تعالى وحين كسر جدل ان عشر كان صدحات عشر كان عشر هوري اما لما عشر هوري ان كسر هذا ان اسلو اورجانيك كيمستري هاي ولي وحين كل حجرنا اورجانيك كيمستري وحين كسر هذا نور انتروداكشن يو حسن كسر هذا وحين توسو قالنا فاميليس مسخوس بن ويغن هدي فامل كستا فامل كوحة ويهي مركن كهذا النوع استاميه سجودهان إنه كهذا لنا تبي نف الجلاد وصمايو تبي ترى إسوم رزقي سي مقعامستي سيون هيك دونا هدي لا يدمو مرك هذا واحد نكون بلعب إنه وفامل قال يلا الكينز و كان سينجل باوند ريسكا واي before an dhexgelin at the end of the lesson learners will be able to objective fiskan oo dhan waa inay ardaydu ka jawaabi karaan waa inay discuss kareen karaan in properties kiisa waa inay saturated hydrogen carbon maxaa loo leeyahay garan karaan waa inay muujin karaan wax loo yaqaan general formuladiisa waa inay substitution reaction ka maartay yana sharxi karaan example isna ka bixin karaan وين المقعابي كران الفورمولاجيك كلي دوانا وقر كرانين اي سومر اسكيسي يا مقعابي استيسنا وين السمين كرانين وين مركا عشر كان سدح هذا ان دحق الله وحكا الله يا وآل كينس آل كين آل كين مركا محالي هذا آل كين وأورغانيك فاميليس وأورغانيك فاميلي دات كونتاينس كاربون كاربون سنجل بونس organic family waa hydrogen waa hydrocarbon that contains carbon carbon single bonds waa hydrocarbon kan kuma carbon carbon single bond tusaale ahaan waxa kamid ah ethane ba kamid ah CH3CH3 dib molecule ahaan loo qoran waa noocan marka hadaan yara muujino sawir ahaan waxa noqonaysa oo dhismalay aanu ka dhigno فيرسين غرس حرقان معنا محا هايستا وكم غن هيدرجين ندا صدع حقنا صدع لنا حرقوده وصدع لنا هيدرجين صدع لنا حرقوده كنا وصدع لنا هيدرجين وي مركز دمام محا ميس كوارتا سينجل بوندس صلى الله عليه سينجل بوندس وي فيزيكال بروبرتي مركز طابع الدولين ولي جنرال فورم الذي سمحيت جنرال فورم هو سي 7 هيتش sub 2 and plus 2 general good hand formula das ayu wadaagaan dhamaan family gan oo dhan general formula das ayu wadaagaan oo formula sa ka wada dhaxaysa family gan oo dhan intu leegay family gan waxa ugu simple san oo ugu yar wax la yiraahdo methane baa ugu yar waxa ugu yar methane waxa ku xiga ethane waxa ku xiga propane صدح لعبة نص وغاد فور ملادي سو كم وام حي أما من كل الفور ملادي سو و CH4 C2H6 C3H8 جنرال فور ملادة مركا يرأيك جنرال فور ملادة C7 H2N بلاس 2 صبا N minus 1 number of carbon هل كان مركا وين كبدل حلوة دواء هل كان كاربون haye intaana laba ku bedel haye in markan laba ku bedelno laba ku dhufo marka la waxa noqonaysa halkan halbayd sorry ha halbayd la miitay baan ka hadlay halkan waxaan ku bedelanaa intaas aan hal ku bedelanaa waxaan kala ku darnaa laba 2 times 1 plus 2 so forma ha haye laba ku bedel marka halkan laba ka dhig halkan maxaa galaya laba 2 times 2 waa 4 plus 2 6 3 ku bedel ma halka soo yana 3 ku bedel hadana 3 ta halka waa 3 gi waarata carbonki 3 times 2 times 3 waa 6 plus 2 8 saasi ku soconaysa marka general formula si guud ahaan wadaagan sidoo kale waxa la yahay waa non polar molecules number maxaa loo leeyahay gabi ahaan waxay ka kooban yihiin وكاربو كاربو سينجل بومب كوبا يهين
oo iyagoo carbo single bond ka kooban ma laha wax la yihaahdo lone pairna ma leh electronegativitygooda central atomka waa carbon waxa hareeraha ka lushaana waa hydrogen labada carbon daagta electronegativitygooda waa isku mid laakiin waxaa la fahmay central atomka markuu hadda carbon yahay lone pairna uusan lahayn waxyaalaha ku hareeraysan ay yihiin ma garanaysaa kuwo isku mid ah oo sab electronegativity ah muxuu noqonaya nonpolar buu noqonaya laakiin hadday electronegativitygooda kala duwanaan lahayd oo imika halkaa colorin oo kale la qabasi laa waa maxay this molecule waa polar because colorin iyo hydrogentu waa different electronegativity laakiin hadda muxuu yahay dhammaan waxaa ku hareeraysan waa hydrogeno hydrogenoduna waa same electronegativity okay waxaa kaloo iyana jidha alkanes r saturated hydrocarbons markaa leenay saturated hydrocarbon minus every carbon atom has four covalent bonds afar covalent bond buu leeyahay carbon kastaay kana waa covalent kana waa covalent kaas waa covalent kaas waa covalent ama waxa loo yaqaanaa sigma bonds baa loo yaqaan sigma bonds kana waa kana sigma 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 four covalent bonds buu leeyahay way waxa kale oo yana barbartigooda ka mid ah the physical states of alkanes at room temperature and pressure change waa isbedelaan oo soo noqonaya from gases to liquid to solid afarta ugu horeeya waa gas ilaa iyo 12-ka ku xigay waa waxa loo yaqaano waa liquids wixii ka dambeeya 12-kana waa solids marka mar walba maxay gas bay ka tagaan liquid bay noqonayaan dareere ayay sii saas micnaheysa silsiladu mar walba sii dheerato as the number of carbon atoms in alkane molecule increase mar walba uu siyaado silsiladu ay sii siyaado waxa weeyaan from gas to liquid to macnaha afarta ugu horeeya methane ethane propane butane waa gases from pentane to ilaa iyo marka la gaaro 12 ka kale carbon sii xigay waxa loo yaqaan waa liquid wixii 12 ka dambeeya waxa weeyaan simply waxa weeye wax la yiraahdo gas and sorry solids volatility of alkene orde volatile waa maxay volatility ama volatile waxa la yiraahdaa shaygu markuu si fudud isugu bedeli karo ama sida fudud isugu bedeli karo shaygu ma garanaysaa gas shay liquid inuu easy fabrics inuu si fudud gas isugu bedelo marka imika hadaan petrol soo qaato iyo naafto kale dabo hadaan daboolka ka qaado labadooda waa meel qurux aan dhigo oo saacado badan ka maqnaado soo noqdo fuusada petrolkeed maxaa ugu imaanaya wax yar maxaa ku dhacay isil fabrays isil jajo to gas laakiin naftada iyadu waa ka culus tahay waqti xagga kaarboonka aan keenay laakiin petrolku waa benteen oo kunu ka bilaabanay kaarboonka shanaad weeye petrolku marka always laakiin naftadu waa ka baantay number of carbonkeedu waa ka badan yahay marka volatility of alkanes degrees goorma with increasing the number of carbon atoms in alkane molecule mar walba alkane molecule ku sii dheeraado hadda kuwan waxa more volatile waa methane tu waxa ay less volatile marka labadan leego waa ethane ta waxa less volatile ka sii ha waa kan mar midumad ka dambeeyo volatility su waa ka sii yarta inta uu uumi isugu bedeli karo waa yaraanis way waxa yara inoo xiga boiling point and melting point increases as carbogen increase mar walba silsiladda carbonka ay siyaado melting and boiling point waa siyaaday because waxa badanaya intermolecular forces xoog isu haya molecule-ladaas ayaa sii xoogsanaya oo xooggaas waxa uu ku xiran yahay intermolecular forces-ku wuxuu depend on ku yahay number of protons and number of electrons marka electronada iyo protonada mar walba sii siyaadaan waa maxay xoogga waa siyaaday the force of attraction between molecules alkane molecules is instantaneous dipole induced dipole xoogay soo haya for intermolecular force ga soo haya molecule-lada sawir muxuu yahay waxa loo yaqaan instantaneous dipole force hadda ka soo qaad xoogan ku hadlaynaa waxa xoogay soo haya methane molecule badan methane halka yaala xoogay soo haya laga hadlayo marka intermolecular force laga hadlayo ee laga hadlamaayo methane tan oo ka kooban carbon iyo hydrogen atomyadiisa waxa ay soo haya ta atomyada waxa ay soo haya waa sigma bonds hore maan u sharax hadana waan arki doonaa hadii aan waa maxay carbon CH4 methane molecules
waxa ay soo haya waa Stanius Dibon and Yusuf Dibon ama Fender Wallis force baa loo yaqaanaa xoogga ka dhex jira oo soo haya the name of Alkenis magacyada Alkenis ending with suffix waxay ku dhamaadaan xagga suffixka oo dambe ayn bay ku dhamaanayaan waxay ku dhamaanayaan ayn waa a n e ayn ayn xagga suffixka kan waxa la isticmaalna mis is prop iyo waxa la isticmaalna mis baa loo yaqaan well done tusaalana deesayno kale waa aragna the symbols of alkane is methane waxa ugu simbolsan ee ugu yar ma maxay maranba laga bilaabaa waa methane waa ugu simbolsan okay the atoms of alkane is held together atoms ka alkane iska waxa ay soo haya by sigma bond means waa kufanat bond marka sigma bondna waa kuwa sigma bond waa kuwan hore aad u muujin waa yahay halkan waxaan ku aragnaa ama tableka loo ka muuqda families of organic ma garanaysaa homologo serious kan waana dhamaan 10kii ugu horeeyay methane ethane propane butane pentane hexane pentane hexane heptane octane united decane iyo molecular formuladoodi iyo sidoo kale waxaan oo muuqda yana wax la yiraahdo structural formuladi display formula gabi ahaanba yana inuu ku muujin waana doonay iyo polybontiga markii fiir soo siyaaday mid halka carbon ka kooban CH4 ka tan CH4 ka hadda fiin tan CH4 ka waa 109 CH2 CH3 CH3 waa ethane yana ma haysta 108 200 iyo xagga 200 dhawaatan 300 iyo intaas qiimihii waa socday 400 buu ku sii saqay marka as the carbon chain increase the melting polypoint increase waxaana keenaya intermolecular force ga ayaa mar walba si xoogananay xoogan yasi badanay well done waxaan leeyahay chemical properties of alkenes astaamaha kiimikaamada ee alken alkenes are almost unreactive maxay yihiin waa unreactive haa waxay dhamaan waxay ka koobayaan four covalent bonds amba form simple reactions waxaana sameeyaan fungalada sida waxa kamid ah fungalada ay sameeyaan combustion gubashada oo kale substitution ku beddelashada oo kale elimination in elimination meesha laga saaro some molecules la yimid garay oo xoro aan laga saaro meesha ayaa ay sameeyaan alkane reacting with halogens halogen bay la falgalaan by substitution reaction bay la sameeyaan condition bayna ku xiratay in condition kaas wuxuu yahay waa presence of heat or light wuxuu ku xiran yahay kul ama ilays aan substitution reaction marka waa maxay waa replacement of one atom or group of molecules by another atom or another group of atoms waxa meesha la bedelaya replacement lagu tan waa hal atom ba meesha laga saaraya ama koox atom yaa la saaraya molecule kula by another atom kala bedelaya ama another group of atoms koox kula atom yaa meesha soo gelis marka substitution waa ku bedelasho tusaale ahaan okay alkane also react with waxay la falgashaa san hore u sheegnay chlorine waa halogen chlorine bromine waa halogen in sunlight laakiin maxay kula falgali karaan mar walba waxa la sheegaya waa condition in sunlight for example tusaale fiir tusaale hadda isla waxay waxa halka kaaga muuqda methane oo la falgalinayo waxa la yiraahdo chlorine ayaad arta methane waa alkane family ka tirsan yaa waxa lagu daray chlorine molecule laakiin maxaa loo baahan yahay light baa loo baahan yahay muusoo tolaad reaction kaas dhicmaayo lightkan maxaa looga baahan yahay lagu falaayo ilayskan waxa lagu falaayaa wuxuu jabinayaa dabarkan kan ruuxu waa reactive waa nonpolar waxa rabaa inuu ka dhigo waa maxay reagent active aanu ka dhigo free radicals baa rabaa inuu ka dhigo waa maxay dabarkan la jabinayo this bond breaks dabarkan waa la jabinayo dabarkan marka la jabiyo waxa meesha ka soo baxaya reactive molecules oo chlorine ayaa ka soo baxaysa oo free radicals ayaa ka soo baxay laba free radical oo dabarada ay wadaageen meel kale noqonayaan way u tagi doonaa hadii aalamada dabarka sida loo jabinayo hadii ilaa 10 noo soo socdo insha Allah marka chlorine tan maxay sameeyaysa marka dabarkaas jabo mid ka mid ah labadan chlorine
يا وحي قاضي ليس يا وحي بدلي ساو بوصل كلام بحي سامم حي وحي كله بدلي ساو هيدروجين تمشي كسار ساو مركب واسب استوش هيدروجين تبدلي ساو فير مركب فالقل كان سو نعاي فير صدح له هيدروجينيدا مت كم إذا أهرد مشي ولا كسار بوس كذا يا قلم مد على ساري وحي قرايا كلورين هاكرا صهري هيدروجين تالا صار يكلورين تهارا وامحي يونا واسلف القلايا يونا ها هيدروجين توالا صار وارت بوس كذا واحد بدل وكلورين ديس راش واحد لو يغنى السبستوش مركا كان كليا ما كو انت بدن فاهم بس كل دواء وده سمين لكن وده صار مت كان 200 بروبين مت كان ربطك تجاب نضرب وده سمين هاي dis raashi marka wax loo yaqaan substitution raashi ma loo yaqaan la hada halkan waxaan ku haysanaa waa model of methane methane baan haysanaa wa CH4 waxaan kala haysanaa chlorine molecule this chlorine molecule waxay bedelaysa mid kamid ah hydrogenada ay booska kala baxaysa mid kamid ah hydrogenada ay booska kala baxaysa oo meesha hada maxaa galay booska hydrogenta ku jira maxaa galay كلورين باقي العقار كلورين بيتا هذا الجنة وهو عاد كامدون وكربون يا سنهدو جدا واي هذا الجنة تي كلورين تكلم عليها وصلب بحان يجون وهو اسم وهو ينو وصلب بحان مركب حلو يا غنا رأس كنوع عسى سميس توشين رياكشن مليها because the chlorine atom takes place waxay meesha ka qaadaysaa oo ka saarsaa hydrogen atom if there is enough chlorine all hydrogen atom will be replaced by one tamaan hydrogen atom isku dhama meesha waa laga saaray waxa la baxayaa waa maxay chlorine tan la baxaysa waa hadii enough chlorine tan lightka marka hadayna waraba u sheegay light energy is needed to break bound in chlorine molecule ama halogen molecule gudahan badhe ayaa lagu jibinayo special halogenada raadka oo la falgalaan falgalada ay ku muujin doona waa chlorine iyo bromine ay dhuntu waa iyadu waa reactive ee maasha la yada fluorine iyadu waa violent reactive always labki mamnuuc bay ka tahay marka chlorine iyo bromine ba always la isticmaalaya marka sameeyna substitution reaction ee by alkenes in halogens way elimination reaction يظن محال صار هي الرياشن وجد اتم از ريموف فروم ملوك سم ملوك اتم يا لغا صار هي ملوكيول اليمينيشن سم اتم از اليمينيت اليمينيشن بالو سوين هي سبوس هذا وحنا هيسنا وا يسين يسين برسنا وا سي اتش ان سي ديسبلا يا اوموجيو وحنا دوام ما هي وا هيدروجينادي halkaan waxaan galinay minus hydrogen molecule macnaheedu waa la saarayaa way hydrogen molecule baa meesha laga saaraya deedna maxaa soo baxaya waxaan ka soo baxay ethene carbon double awl waxa carbon single bond haddana carbon double bond ka soo baxay marka elimination ku waa ka result is formation of double bonds double bond ba ka sameysmay hydrogen eliminated from alkene and forming double bond eliminate waa laga saaraya meesha waa laga remove gareynaya deena waxa bedelaya ama sameysmaya double bond ba ka bax hydrogenadi ba qaar laga saaraya tabeena double bond ba ka sameysmay combustion reaction gubist alkenes duban well good supply of oxygen ta ayuu si fiican ugu gudbaa marka oxygen ta waxa combustion marka aan ka hadlayno waa burning of oxygen alkene baan oxygen ku gubeen oxygen in air marka simply maadaama oxygen ta hawada lagu gubay lama siyaabood marka lama product waa maybe soo maxay marna oxygen tu haday tahay excess badan tahay ama enough tahay oxygen badan waxa reaction-kaas noqonaya complete combustion gubasho dhameystiran the product will be carbon
dioxide product tii waxa noqonaysa carbon dioxide iyo water vapor iyo give off of plenty heat kul aad u tir badan ma soo baxay nadiif badan laakiin sida hadda raashinka aad uga jeedaanin waa aad u arkaysaa methane oo lagu gumay oxygen dayna carbon dioxide water iyo heat energy laakiin if there is no not enough oxygen hadii enough oxygen ay oxygen ta yar tahay ama wax la limit oxygen oxygen xadidan the alkane undergoes incomplete combustion waxaa ka soo baxaya marka incomplete combustion gubashaan dhameystiran markay toonto oxygen to limited tahay waxaa ka soo baxaya poisonous compound la yiraahdo carbon monoxide iyo biyihi iyo heat yar kul yar less heat energy tamar yar ayaa ka soo baxaysa waxaan horey ay soo marba hore uga soo hadalnay waan soo qeexnay ay soo mar muxuu yahay marka isomer waxa la yiraahdaa waa compound leh same molecular formula but different structural formula molecular formula waa same waa isku mid isomers waxa same ah molecular formula لكن محا ديفرنت هي ستراكشرال فورم قاف كي سو هيستان اتيود ها هو اتمس اباوند اي كو كلا دوين اتمس مولكول قاف كي سو هيستان لكن مولكولر كان واس كميد اوكي سدو كلا سان هورا سو شرحنا واخا نري كيميكال بروبرتيود واس كميد لكن فيزيكال بروبرتيود سدا ميلت بوينت بول بوينت وا لو كلا دوين هي لكن كيميكال بروبرتيود دون واس كميد بيكوز اوف سيم فانكشنال same functional group functional group code was commit okay the more carbon atoms compound has greater number of isomers more the carbon atom kubato isomers code waa badanaya number of isomers waa badanaya using this formula formulada inagu isticmaalayna waxa lagu raadiyaa isomers ka qaydada 2n bala 2 power n minus 4 deetana 2 ga marka wax lagu daraayo hal yaa lagu daraayo marka carbon kasta ay n minus waa number of carbon bay u taagantay n2 waxa u taagantay number of hadda midkan oo ku horeeya labada ugu horeeya oo ah midna la yiraahdo methane midna la yiraahdo ethane midna ma sameeyo sidoo kale waxaan sameeyn propane carbon 3 has no isomer oo halkan baan ka arkaysaa inuu isomer sameeyo halkan baan ka arkaysaa inuu hal structure buu leeyahay structure ka uu leeyahay laakiin isomers kala duwan ma sameeyo laakiin butane oo ah carbon 4 has two isomers laba isomer buu leeyahay butane buu leeyahay two isomers buu leeyahay butane horta aan aragno marka koowaad waxay tahay molecular formula soo maxay molecular formula mf minus waxa uu rajada molecular formula labada isomer markaan eegno mid waa kii caadiga ahaa oo waa structural formula caadiga ah taqaanay CH4 CH3 CH2 CH4 xaalay marka kan wax baran jiraan ama wax leh butane isomer koowaad waa ka isomer kale waa muxuu yahay waa CH3 CH3 haa ka maqan hada carbonadi mid baa maqan soma kee maqan halkaan marka ay baran jiraan loo dhigay halkaan laba CH2 ku jiddi mid baa CH3 ka dhiganaysa waa soo goosanaysa muxuu yahay marka silsiladda ugu dheer baa la doortaa markay sidan tahay taas tooska ah inuu doorto koow laba saddex carbon saddex carbon markay tahay waa maxay magacu saddex carbon markay tahay magacu waa bro stem name-ku waa maxay waa propane ama root name-ku propane waxaa haysta marka carbon-ka koow laba saddex mar walba kaarboonka labaad maxaa ku dhagan waxa ku dhagan muxuu waxaan waxa loo yaqaanaa methyl benzene xageena haysta kaarboonka labaad booskiisna waa la magacaabay marka maxaa la oranayaa magaci 2 methyl propane isku soo dhaweyn 2 methyl propane ayaa la oranayaa magaci 2-methyl propane way labada isomer uu buu sameynayaa marka kii labaadna waa
فيري مركز جنرال فورمولا أنا عن له ملكولر فورمولا تري واي مسا كربون كان وكو لاما صدح أفر كربون هيدروجين هذا اللي تري وصدح لقون دراي لاما وشان لقون دراي لاما تضوا لقون دراي صدح هيدروجين وطبعا صبرت وأفر كربون يتمان هيدروجين كنا وكو يلاما يصدح يافر أفر كربون هيدروجين هذا وهلا كنا صدح يصدح ذان ونلح لقون دراي صدح كله وسقال لقول دري هل وطن من كل الفورمولا مرة بام حي واسم لكن استراتيجية الكيميائية كلا دوي استراتيجية الكيميائية كلا دوي أوكي بنتين وكربون كا شناب هاس تري أيسومر صدق هاي سوبر مركب ويا هل كان أوكي يرم مغضا يجونا وهل كان صور كان أوكي مغضا بنتين يمد كلا تو ميسل بنتين تو ميسل بيوتين صور عنده يمد صدق هذا وتو كم تو ناي ميسل بروبين سالیا شان هوره من اون سوار مرکز سوم برسکی هوره باید سو کنسرت که اینو کسی هنن وای وحنا مرکز کسی جب جبن نشان الله تعالا سالیا شان اینلا گش غیره ویان اصلا سوم برسک گروپ کان کترس درو دنسبلاي فرمولا فور فایف استرکترال سوم برس اف هکسین آنم فیچ نام ایجون حالا ما لصورة يا ديسبلاير فورمولا five structural isomers of hexane